dadka u dhimanaya xanuunka shuban biyoodka ee magaalada Xalin ee degmada Taleex oo soo kordhay iyo odayaasha baaq u diray hay'adaha gargaarka. Wariyaha Xamse Cabdiraxmaan Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Taleex. Deegaanka Taleex waxaa wali ka jira dad uu soo ritay shuban biyoodka, waxaana ka howlgalayay ururka Bisha Cas iyo guddiga gurmadka shuban biyoodka degmada Taleex. Guddiga gurmadka shuban biyoodka oo kaashanaya bulsho weynta deegaanka ayaa gudaha magaalada ka fuliyay olole nadaafadeed iyo mid lagu wacyigelinayo dadka deegaanka oo ay ka mid tahay goobaha waxbarashada iyo caafimaadka. Gudoomiyaha guddida gurmadka shuban biyoodka iyo xubno kale ayaa bulshada ka wacyigelinayay khatarta qashinka iyo fayadhowrka, waxayna ugu baaqeen bulshada deegaanka Taleex xoojinta nadaafadda deegaanka. Waxna la arkayay iskorogooyin laga daabulayo qashinka, isla markaana goobo gaar ah lagu gubayay. Odayaasha waxgaradka haweenka iyo dhalinyarada deegaanka ayaa soo dhaweeyay tallaabada guddida horumarinta deegaanka. Guddigan ayaa isbitaalka magaalada Taleex ku wareejiyay deeqo daaweyn ah oo ay soo dhiibeen muxsiniin iyo hay'ado gargaar. Dhinaca kalena, deegaanka Xalin ee degmada Taleex oo ay ka jiraan xanuunka shuban biyoodka ayaa guddiga gurmadka shuban biyoodka degmada Taleex ay ka sameeyeen olole nadaafadeed iyo mid deegaanka lagu wacyigelinayo khatarta dhibaatooyinka qashinka. Waxaan rabnaa inaan magaalada ka nadiifino. Dadku waxa shuban biyood baa ka jira deegaankan aad u baahsan. Saaka isbitaalka weyn arkayna waxa jiifay dad fara badan oo shuban biyood ku dhacay. Dhibaatada waxa keenaysa biyaha qashkan wuxuu dul yaalaa togga ay ka cabaan buu yaalaa biyaha yihiin caafimaadka. Wasaaradahaas waxay ku xisaabtamaan in ay ama dadka ay kaga qaataan warbixin inay caafimaadka gaarsiiyaan, inay dawada gaarsiiyaan. Waxaan u sheegaynaa haba yaraatee inaan waxba ka soo gaarin ama daacuun ama kaloore isku jir ilaa iyo kacay ilaa dhumay ilaa dhisentiriga eeyeedan xanuunku waa ku jireen, wax ka qabtayna ma jireen. Marka waxaan leenahay anigu wasaaradda caafimaadka Soomaaliland waan ku dhaliilayaa anigu taas antay oo noo dadaashay oo iyagoo waxba haysan shilin shilin ka ururiyey cid kastaba ha noqdeen adigu Soomaaliya ka soo qaad. Hal cusbitaal baa jiray.